reer jabuuti iyo soomaali ba u dhan madax badan baa nala joogto oo safiirkaygii uu horeeyo maasha allah iyo wafdi ballaadhan oo uusoo ka mid yahay oo nooga soo duulay washington iminkana mikrofoonka waxaa kusoo dhaweynayaa walaalkay cabdilaahi ayaan kusoo dhaweynayaa insha allahu tacaala si uu kelmad halkan uga yidhaaho asalaamu calaykum waraxmatullah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalaha amad aragtay ka soo qayb galay marti sharafeedka quraacda ku sharfaynay safiirka dalkeenna jabuuti maad aragtay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa iyo dadka walaalaheena ee soomaaliyeed isgarab taagay arrintani aan ku taagaynay maad aragtay furadka communitiga jabuuti ee maad aragtay laga furay magaalo madaxda maad aragtay statekan minnesota ee st paul aada iyo aad baan maad aragtay usoo dhaweynaynaa walaalaheen marti sharafeedkan quraacda oo maad aragtay ay sponsor gareeyeen walaalaha maxaan ku radaa iyo ganacsataa ee reer jabuutiya aada iyo aad baan maad aragtay baan usoo dhaweynaynaa jazakumallahu khayra waxaan leenahay dadka reer jabuutiga waxay u baahan yihiin inay midoobaan ay walaalo ku noqdaan oo maad aragtay arrintan waxaa loo waxeeyey waxaa weeyaan ummadda reer jabuutiga maadaama ay markii horta dad yar ay ahaayeen ay maad aragtay inay u suurtogelaynin in community ay xaggan waddankan ma meelkaas ay ka dhalato magaalada especially statekan maxaa kora minnesota hadda ayaamaha dambe waxaad aragtaa in ay aada ugu soo badanayaan markaas baahidaana waxay keentay in ay ka fikiraan dad walaalaha oo ka mid ah reer jabuuti in ay taagaan community reer jabuuti ay magaaladan ka dhayahay markaasi waxaa iyadna maad aragtay yacan mutaysan in la dul taago walaalihii arrintaa ka soo shaqeeyey wax badan oo ay kala yihiin bulaale cali bulaale oo maad aragtay presidentka communitiga ah walaalkay maxaa ku rabaay muumin cusmaan xasan isagana waxaa weye iyo walaashay isniina cawleed oo iyadna maad aragtay run ahaan ilbaabada wax badan maad aragtay in badan maad aragtay aan gurigayga aan maad aragtay aan ku kulannay ilbaabada noo furtay iyadana ilaahay waxaan ka rajaynayna ilahay ilbaab jannada allah u furo walaashay aamine qaysaali oo iyadna xoogeygiya maalkayga iyo fikirkayga intaba maad aragtay gini ahaan ay welageliyeen ugu dambeyn maxaan ku radaayay aamine geesaale oo iyadna maad aragtay ka mid ah dadka run ahaan aada u gacan qabtay arrintan inay suurtoodo oo maad aragtay gelisay fikirkayga iyo dhaqaalahayga iyo muruqaygaba intaba aa gelisay iyo anigoo ka mid ah oo cabdilaahi gamiic casow ah oo ka mid ah yacni guddidii lixda ahayd ee maad aragtay kasoo shaqeysay arrintan caawa ama maanta ahaan iyo xaliba inay suurtoodo insha allah tacaala waa kala intaa baan kaga baxayaa jazaakum allahu khayra asalaamu calaykum waad mahadsan tahay maasha allah waad maasha allah uu mahadsan yahay walaalkay cabdille walaalkay cabdillaahi uu mahadsan yahay maasha allah sida fiican uga hadlay waa nin wala salaamayaa marka u horeysa maasha allah aada iyo aad baan u wala faraxsannahay maanta aada iyo aad baan u wala faraxsannahay walaalkayba hadalka intiisii badna dhameeyey iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa waxaan leeyahay qof kasta oo hawshani maaragtaan murug ka soo qabtay maal ka galay maskax ka galay waxa waxaad yeelan kartaa oo dareemi kartaa markaad maalkaaga iyo muruqaaga iyo maskaxdaada aad gelisid lix jeelaa kaa qabanayso maanta community baa ka furan jabuuti community of jabuuti baa ka furan minnesota oo maaragtaan dadka reer jabuuti ay kusoo wada hagaagi karaan marka waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa si uu kelmad yar oo mahadnaqa u dhaho brezanka kusoo dhaweynaya walaalkay bulaale cali bulaale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat waad mahadsan tahay walaal muumin san makrafoonka igu soo dhaweysay waxaan mahadinayaa marti sharafeedka saaka quraaca ay nagala soo qayb gashay kolley waa daal bay naga wada noqdaan xaalay oo dhan waanu daalna umalayn ya hormaadku ma dhowo uu socdaa weli insha allah bacda quraaca waxaan tagi doonaa ofiiska inoo furay oon ku shafayno safiirkeenii jabuuti roobla ool haya
aan ku soo dhaweynaynaa insha Allah bacda quraaca inuu noo furo ofiskii Djibouti Community on Mata qodobka ka jarayna insha Allah. Walaalahay halkan wax iska soo mareen ay hambaliyeen dadkii waxa soo dadaalay wax soo qabtay way ku maasan yihiin hambalyada. Horta waxa la yidhi ummadu wax weyn inay istiirsato weeye istiirsi waa wax lagu wada qabsan karaa. Haddii aan gacmaha la ishaysan waxba inooma suurtoobayaan. Marka waxa waxay nooga suurtoobayaan waa gacmaha la ishaysto iyo fikirka la midaynayo iyo muruqa la midaynayo ayaa wax lagu gaari karaa. Waana wada fahannay insha Allah mowqifyada iyo waxyaabaha aan socono iyo inaan ummadeena wax u qabanno oo ma garanaysaa horumar waxa inoogu xigta taa inaan dowladda Djibouti si gaar inaan ula shaqeyno insha Allah. Inagu waxaan nahay haddaan nahay safiir haddaan nahay dibadda joogno safiir baan ka nahay waddanka meel kastoo joogno waddankeena inaga ambasaad waa waxa weeye inaga dadkan kale u macneyn karnaa waddankeena wuxuu yahay wuxuu khayraad leeyahay iyo wuxuu wax soo saar leeyahay oo wax ka dhigi karnaa inagaana baabayn karnaa. Haddii aan inagu doono inaan dalkeena wax ka dhigno inaga magaraynsaa inagu xiran tahay insha Allah. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga oon soo dhaweynayaa heshiiskii ka dhacay Djibouti mucaaridkii iyo muxaafidka uu madaxweynaha inuu hormuud ka ahaa aad baan soo dhaweynayaa. Wax qurux badan way dhaceen iminka waxaa mikrofoonka ku soo dhaweynaynaa walaalkay Siyaad Cali insha Allahu Taala si uu ganacsatada reer Djibouti iyo kuwa Soomaaliyeedba ugu hambalyeeyo insha Allahu Taala oo mas'uul sare ah oo nala joogo maanta ayaa ku soo dhaweynaynaa insha Allah. Falya tafadal mashkuran walaalkay Siyaad ku soo dhawow sacabka loo tumo masha Allah. Masha Allah subhanahu wa barakatuhu saacada safiir mar labaad baan ku salaamayaa adigii marwadaadaba iyo dadka qiimaha leh halkii isugu yimid. Walaalayaal quraacdaad nagu cashinteen waa idinka mahadnaqaynaa waadna ku mahadsantihiin ilaahayna idin sharfo. Intaa kadib waxaan ku dari lahaa anigu khaasatan dadka ganacsatada waxaan ku dhiirigelin lahaa ina ay investment ku sameeyaan dalka Djibouti oo ah dalkeeni labaad. Kenya waxaa la geliyey lacag aad iyo aad u fara badan oo bilyanaad gaarisa la geliyey oo investment lagu sameeyey. Waxaan oran lahaa ha laga fikiro sidii hantideena loo gelin lahaa dalkeeni iyo dalkeena labaad oo ah Djibouti. Ganacsatadana waxaan ku dhiirigelin lahaa khaasatan kuwa reer Djibouti reer Soomaaliyaba in ay ka fikiraan ganacsiyo waaweyn. Hadda waad aragtay haddaad Dubai tagtid meelaha ganacsatada markaad aragtid mid kasta wuxuu ku leeyahay China waxaan ka keenayaa alaab yar Thailand baan alaab ka soo qaadayaa. Waa in horumarku noqdaa in dalkii warshado laga sameeyo si shaqooyin fara badan loo abuuro. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta inala joogaan Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahi oo isaguna maarti gas station iyo waddanka kule. Waxaan kula talin lahaa inay booqdaan Djibouti soo eegaan horumarka ka qayb qaataan insha Allahu Taala. Quraacuna noo xidhan yahay insha Allah saabaana ku soo gabagabeynaya dadkuna niyadii iyo qalbiga ha isku furaan gacmahana ha la isqabsado jaaliyad halkan anoo fursad kaga faa'iideysanayo waxaan leeyahay jaaliyada reer Djibouti meel kasta ay joogto Oswatul Xasana waa inaad noqotiin dadka maaragtaan ee Minnesota jooga ee reer Djibouti ee gacmaha isqabsaday waa inay ku daydaan meel kasta ay joogaan waa inay mid noqdaan gacmo wada jirba wax ku gooyaan. Dadku waa inay mid noqdaan waa inaad gacmaha la isqabsado waa inaad community la yeesho waa inaad maaragtaan ay dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga wax loo qabto insha Allah taala. Taana waa iga halwaana assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuh.
noqdo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti waan daawadayaal meel walba aad dafaa dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah barnaamijka gaarka ah ee maanta waxaynu ku eegaynaa community ga North America oo dhan jooga ee Djiboutiyanka ah ama dadka reer Djibouti ka soo jeedo ayaa xafiis ka furay magaalada St Paul ee gobolkan Minnesota hadaba xafiiskii ayaynu joognaa xafiiska furitaankiisa oo wax ka furay safiirka Djibouti ee dalkan Mareykanka u joogo dawladda Djibouti hadaba maanta waxaan ku soo booqanay xafiiskiisa madaxweynaha ee xafiiskan ama madaxweynaha loo igmaday inuu asagu noqdo community-gan hoggaamiyaheeda Bulaale Cali Bulaale dhowr su'aalood ayaan ku weydiin doonaa goobtan barnaamijkan oo gabi ahaantiisa ku saabsan arintaas iyo dad badan oo xafladihii ka soo qayb galay aragtidooda iyo dareenkooda sida ay u soo gudbinayaanba ku soo dhawaada wax yar kadib balse su'aalihii ayaan ku bilaabayaa su'aasha koowaad oo aan weydiiyay Bulaale waxay ahayd Bulaale madama aad tahay madaxweynaha community-gan ee loo igmaday madaxda hadda ka ah xafiiskan aanu fadhina maanta martida ku nahay bal waxaad ii sharaxdaa ujeedada xafiiskan loo aasaasay baahida loo qabay iyo waxa idinku kalifay inaad ka suubisaan xafiis North America ee laga furay oo community-ga reer Djibouti looga furay maanta dhex fadhino assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waad mahadsantahay walaal maxamuud iyo idaacadda ee maanta la siisay fursadan qaaliga ah ee Somali Channel haddaan su'aashaad u soo noqdo baahida keentay waxay ahayd waqti badan ayay naga qaadatay inaan sameyno Djibouti community oo mida Djibouti community oo dad wada shaqeyn kara oo wada magaraysa dalkoogina wax u qaban kara dadkoogina wax u qaban kara iyaguna wax qabsan kara ina sameyno alxamdulillaah ma tahayno hirgashay waxaan nagu dhareysay fikirka markii dhaweeydu madaxweynuhu yimiday dalka Mareykanka gaar ahaan Minnesota uu nagu soo booqday yaan dareenay in mad community-gi meel alla meel uu joogo aan jirin ama magaranaysa dad urursan oo meel magaranaysa ka soo jeedaan aan ahayn madaxweynuhu nagu buuriyay oo wadi warwada inaad sameysataan dad magaranaysa dadkiina wax u tartiin inaguna wax isku tartaan marka
marka maadaama uu furmay hadda community uu furan yahay bal ma ii sharxi kartaa yaa idinka garab qabtay ama idin garab qabtay inuu xafiiskan taaba galo oo uu hirgalo alxamdulillah waa su-aal fiican waana sugayay haddii aan ku idhaahdo kolley marka communitygan aan asaasaynay ummaddii reer jabuuti ee ku noolayd gaar ahaan minnesota ayaan u wada yeernay waan la fariisanay shirar kala goongooniya la galnay nin walba raayigiisi iyo siduu u arkayo siduu usoo dhoweynaya weydiinay ummaduma wallahi na garab joogsatay iyo walaalo kaloo magaraasa soomaaliya oo iyagna gargaarka wax ku lahaa iyo magaraasa maaliyad ba haddaan oran karo iyo walaalo reer jabuutiyo maalgeliyayaala amin geesale aadna noo gargaartay gabadhaasi oo gabadha businessya ku leh maraykan oona gaar ahaan minnesota oo isgarab taagtay communitygani inuu dhismo waqtigeegii iyo farankeegii iyo tacabkeegiina gelisay waana ku mahadelinay waana ku mahadsan tahay iyo walaalo badan oo kale waxaa jira aan soo koobi karin oo aada isu garab taagay oo taymka uga geliyey anoona ilaaweyn islaantaydoo magaranaysaa foola oo magaranaysaa xaamila oo ii qadartay in aan hirgelin karo communitygan dhismihiisa iina samirtay yaan lagu mahadinayaa insha allah kuli bulaale dabcan bulsho ayaa loo furay xafiiska dabcan bulshadaas baana ka faa'iidaysanayso laakiin bal faa'iidada ugu weyn yaa ka faa'iidaysan karo oo uu xafiiskan wax tarayaa oo loo furay xafiiskan sidaad u ogtahay wuxuu u furan yahay ummaddii reer jabuuti oo dhan marka reer jabuuti waxa weeye waxyaalo badan buu u qabanayaa waxaan ka caawinaynaa hadday tahay iminka dhalintoo kale waxaa loo sameynayaa tiam baan sameynaynaa sakor tiam wax la yidhaahdo oo kubadda ciyaarta oo kasoo jeeda communitygii jabuuti hooyada waxay leedahay women affair baa jira oo hooyada wixii ay rabto usoo magaraasa uga doonaya dowladda maraykanka kaga gasha hay-ado badan oo ballaadhan baan sameynaynaa aw ummadda reer jabuuti oo dhan baan ka faa'iidaysan doontaa iyo dad badan oo kaashanaya dareensan dalka inuu wax uga qabsoomayaan khaasatan waxaa ka faa'iidaysan doonaa dadka dalka markaa soo galay ee immigrantka ah waddanka jadiid ku ah ee systemkii waddanka fahmayn inaan caawino halkii shalay haddii ay magaranaysaa qofku markuu soo galo soomaalida ama magaranaysa dhulka kale dhex galayay maanta haddii erborka soo dhaadhac uu googlegarayn karaa googleka intuu galo ayuu oran karaa jabuuti community waana addresska keenaya oo googleku ku iman karaa waxa weeyaan dadkaaba ka faa'iidaysanaya soo galaya iyo dadkii hore ee joogay baa ka faa'iidaysan doona waa sida weyn marka waxaa jira sidaan horey u sheegayba community badan oo soomaali iyo dad badan oo soomaali oo meeshaan degan bal waxaad noo qeexdaa wax yar haddaad sharxi karto xiriirka ka dhexeeyo reer jabuuti ama communitygan aada furteen iyo inaad xiriir la leedihiin iyo in kale communityyaasha kale ee horey u jiri jiray ee soomaalida ah waa su-aal fiican walaale maxamuud horta xiriir soomaalida communityyada kale soomaalida waxa weyaan waxaan nahay ugub ma ogtahay haddaan dhalanay waana ku jirnaa shaqo adag baana ku jirnaa sidaas u wada shaqayn lahayn hadday tahay communityga soomaalida hadday tahay communityyada kale waddankan ka jira inaan wada shaqayno farxad aada u weyn oo la koobi karin baa soo biirtay ka dambeysay markii sameynaynay furitaankii xafladda weyn ee community jabuuti waxay noogu imiday si qaas ah safiirka iyo marwadiisii oo la socota iyo qusulkiisii waana ku farxay shaqada quruxda badan aan soo diyaarinay uu ku farxay waxaana uu magaranaysaa nagu hambalyeeyey inaan wada shaqayn yeelanno annaga iyo safaaradu wada shaqayn fiicanna way naga dhexeeyaan mogta waana la shaqaynaynaa dowladeena insha allah bulaale marka guud ahaan waxaad ii qeexdaa ama ii tilmaamtaa mathalan xiriirka reer jabuuti mathalan hadda waxaa xusid mudan in ay mucaaradkii heshiiyeen iyo dowladdii maalin dhaweyd madaxweynuhu intuu idinku soo booqdo kula kulanteen mathalan jabuuti horumar badan baa ka socdo xiriirka aada la leedihiin bal haddaa reer jabuutiga north america jooga tihiin mathalan reer jabuutiga jabuuti jiro iyo xiriirkiina guud ahaanba
haddaad North America joogtaan xiriirka qurba joogta reer Jabuuti ay leeyihiin bal wax haddaad nooga taataaban ka dho. Aad baa mahadsan tahay walaal Maxamuud. Xiriirka haddii aan ku noqdo su-aashaadii heshiiskii ka dhacay Jabuuti ee ahaa muxaafidkii iyo dowladda waxaa hindisay oo fikirkayga lahaa oo keenay oo kuwa kasii horeysay oo ma garanaysaa gacanta la iskula tegay ba dhameeyey mudane Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle presidentka waddanka Allah iska daayo isagaana hindisay oo keenay inuu miis la fadhiiso uu dantii dalka iyo horumarka dalka laga shaqeeyo. Waana soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsanahay, iyagana soo aqbaleen, waan ku faraxsanahay. Waana hawl aad ugu farxa weyn wax weyn mucaaradkii muxaafidkii waddankii uu wada shaqeynayay markaad aragto wax kaa farxinaya moogt. Xiriirka markaan idhaahdo Jabuuti iyo annaga waxay noo dhexeeyey waxa weeyaan aad baan ula xidhannahay reer Jabuuti siiba dadka reer Jabuuti ee Jabuuti ku nool iyo dowladdaba waan ognahay waana dowladda iyadaa ka imanay xiriir fiicana way naga dhexeeyaa. Waxyaabaha kalena aan magaranaysaan noogu jira imika ajendaha 2015 inaan hirgelina ay tahay insha allah. Maanta waxaa xitaa la fadhiyay aniga oo qaasatan aniga magacayga Bulala waxaa la fadhiyay City Council-ka Minneapolis oo magaciisu yahay Cabdi Warsame waxaan kala sheekaysanayay sidii waddankeena Jabuuti ay wax uga qaban lahaayeen halkan Minnesota ay tahay waddan qaniya oo magaranaysaan inaan walaalayna aan doonayno Jabuuti iyo Minnesota inaan ku walaalayna aan doonayno hawlo badanna inay ka qabtaan aan rabno insha allah. Ugu dambeyntii marka maxaad ku soo gunaanadi lahayd dadka reer Jabuuti ee aad xafiiskan u furteen khaas ahaan iyo guud ahaanba reer Jabuutiga North America ku nool aad ugu dambeyntii ku soo xirlayd barnaamijka oo hadalahood u wajihi lahayd kuugu daawanay? Walaahi ugu dambeyntii waxaan ku soo gunaanadi lahaa waad mahadsantihiin baan oran lahaa ummaddii kasoo qayb gashay xafladdii weyneyd community Jabuuti. Haddii dowladda hawl way bilaabatay wada shaqeyn baa la rabaa in magaraasa laga dhex muuqdo jahliyadda oo communitygan Jabuuti American Jabuuti community oo Minnesota in magaraasa support la siiyo oo la ag joogsado oo la shaqeeyo la rabaa dadka reer Jabuuti khaasatan. Waxaan soo wadnaa insha allah bisha 15-keeda inaan diwaan gelin sameyno oo diwaan gelino ummaddii magaranaysaa reer Minnesota ku nool ee reer Jabuuti ahayd diwaangelinkaas oo nagu kaliftay inaan sameyno kaar la yiraahdo diaspora kaar wax la yiraahdo wuxuu u faa'iideynayaa waxaan sameynaa diaspora kaarkaan sameynayna ay wuxuu u faa'iideynayaa dad badan oo qoomiyada Jabuuti ku nool halkan iyo qoomiyadaha kale inay dalkii maal gashan karaan inay dalkii magaranaysaa business ka furan karaan garanaysaa. Marka kaan ku tala jirnaa inaan sameynay insha allah reer Jabuutina waxa weyn haddii maanta waxaad shalay haddaad meelad ku caymada la caydeen maanta waxaad leedihiin xafiis waxaad leedihiin community ood magiciina inagu shaqeynaysa oo inii farfurcoon waxaan leenahay dee welcome maan leenahay kusoo dhawaada dadkii ku xidhan ahaaba insha allah. Haddaba daawadayaal intaas waxa inoogu eeg waraysigii gaarka ahay oo nala yeelanay madaxweynaha jaaliyadda jiray Jabuuti xafiiskeeda cusub ee laga furay magaalada St. Paul, Bulale Cali Bulale. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaad nala daawataan in yar dadka soo qayb galay xafladda oo isugu jiro dad reer Jabuuti kasoo jeedo oo xafiiska soo booqday kuna faraxsan furitaanka xafiiska iyo dad kale oo Soomaali ah ee American Soomaalida inta degan kamid ah sida ay u arkaan bal aragtidooda iyo dareenkooda haynala wadaagaan waa kan. Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahaa Amina Geesaale. Waxaan ka mid ahay dadka qabanqaabada xafiiska American Jabuutian Community of Minnesota. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu noo suurtageliyey inaan maxaa la yidhaahaa xafiiskani iridaha u furno. Waxaana iridaha loo furay bishii January 17-keegii. Hadda shaqadii hawlgalkiisii baa lagu jiraa, diwaangelinyaal fara badanna way dhici doonaan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Maanta waxaan u taaganahay inaan baaq maxaa la yiraahdaa ummadda reer Jabuuti
أمد رئيس سوماليا أيو أمد محل رئيس أفريقيا أوردن قرشوين كأن ديار كولان هاي إنان مارك تي أوبن أوسو بندقنا إن وحكلو أو ماشن دوان قلن لغو دونا إن شعب كا ريج بوتي أكون نول مريكن كا خاصة هان إن قبل كمين سورا إيه قبل لدى أو محل رها مريكن كو أوردن إن حفيس كان وي هاي حفيس داز برا محل رها ممبرس لغو سمين كرو aan wixii kale ee investor ay daneynaya Djibouti inuu support diaspora gas uu ka qayb gali karo membership bana loo soo jeedin doona community uu community-yada kale ee maxalliga East African ka umbu la mid yahay telefoonka host ku qoran iyo address-ka host ku qoran inaan insha Allah naga la soo xiriir doontaan imkana waxaan ku soo dhaweynayaa programming-ki ee maxalliga gabadha noo qaabilsan cultural event-ka cultural oo ah community gana ka ah vice president walaashi isniin awlaad aad iyo aad baad mahadsantahay walaashi amin geesaale waxaan halkan ma joogtaagnahay community amin Djibouti American community of Djibouti and also waxa kale oo mahadle dhammaan dadka ka soo qayb galay wax qabadkayga madan hore oo maqasheen so insha Allah bismillaah kariin hawl wanaagsan oo horumar leh oo wax qabad leh oo aan u maleynayno inay ka faa'iideysan doonaan dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iideen u maleynayno ayaa soo socota aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay waan iyo aad baan soo usboor gareynaynaa u soo dhaweynaynaa aan wiilka noo qaabilsan presidentka Bilaal Cali Bilaale ayaa maasha Allah hawsha inteeda badan soo isku soo dibariday soo wixii faahfaahina waxaad kala socon doontaan shaashada iyo wixii information waxa uu dadka u qaabilsan xagaas kala socon doontaan soo atiga wax kale oo ay hadda inaad hadda ma jiro soo barasho wanaagsan maan isdilanahay dhammaantii soo dhantihiin soo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat halkani aniga waa axmed idir sorobla oo ku magaca dheer cantar balleyse waxa wey odayaashii qabanqaabadan iyo communitygan siduu u dhismo hawsha weyn ka qaatay baan nahay iyo guddigii aan u dhiibnay hawshan inay soo dhisaan soo communitygu u furmay soo hawshiisii bay dhawaan bilaabayaan soo mar labaad haddana inaan ku taageero aan ku support gareeyo inay ma taqaanaa hawsha ay hirgeliyaan guddu wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan soo booqday maanta community-ga Djibouti oo ku faraxsanahay anigoo magacayga Muuse Maxamed la yiraahdo waxaan ka socdaa community-ga jaaliyadda Minnesota Minneapolis oo gobolka Hiiraan ka socota waxaan ku faraxsanahay oon soo dhaweynayaa community-ga Minnesota laga furay Sambool bartamaheeda oo dhii Djibouti anigoo ku faraxsan soo dhaweynayaa welcome-na dhahaya boqolkiiba boqol ayaan ku faraxsanahay soona booqday xafiiskan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugu dambeyntiina daawadayaal intaas waxaa inoogu eg barnaamijkii aad daawanayseen oo gaarka ahaa waraysigii Bulaale iyo soo booqashadii xafiiska jaaliyadda reer Djibouti xafiiskaas oo ku cusub magaalada St Paul oo inoogu laga furay magaalada St Paul dhexbartankeeda inta barnaamijkan oo kale ah hawada inuu ku kulmeynana waa aniga oo ah Maxamuud Dulaydeen oo idinkaga tagaya sidaas iyo fi amaanila saaxiibkay Siyaad Saciid Saalaxna barnaamijka ayuu soo saaray wasalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wa barakaatuh.